Gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada tan Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow, oo ka mid ah wafdiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay uga qayb galaya shirka Golaha Amniga Qaranka, ayaa waxa uu magaaladaasi kula kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayga Nuur Siciid Tahaliil, oo ka mid ah wafdiga gudoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho ee Baydhabo ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yiriisow oo safar shaqo ku jooga magaalada Baydhabo ayaa waxa uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale idaacadda ku hadasha codka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Gudoomiye Injineer Yiriisow ayaa waxa xarunta wasaaradda ku soo dhaweeyey wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdi Maxamed. Soo dhaweynta kadib ayaa mas-uuliyiintan waxay qaybqayb u kormeereen xafiisyada kala duwan oo ay ku howlgalaan xarumahani wasaaradda iyo idaacadda, iyadoo maamulka wasaaradda iyo maamulka idaacadda ay warbixino kala duwan oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen siiyey duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaa gudoomiye Injineer Yiriisow waxa uu booqday istuudiyaha leefka ee idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagoo si toos ah ula hadlay shacabweynaha magaalada Baydhabo, waxaana uu ku ammaanay horumarada kala duwan oo ay sameeyeen. Waxaan kaloo aada uga mahadcelinaa bulshada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si diiran noo soo dhaweeyey. Shalay mar aan booqday magaalada, aan soo arkay sida magaalada iyo ganacsigeeda iyo horumarka jira. Booqashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Cabdi Maxamed. Soo booqashadaada iyo garashadaada mudane gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa. Baydhabana waa magaalo aad aqoon badan u leedahay, weliba haddaanan khaldanayn dadkeeda xidida badan aad ku dhex leedahay, wax badan aad ka soo shaqaysay xilliga barisamaadkii iyo intii lagu jiray burburkii dowlad la-aantana, inaad door muhiima aad kaga jirtay dadka ka shaqayn jiray, hadday tahay heer wasiir iyo hadday ka heer karo waaweyn ba inaad ka soo shaqaysay. Marka maantan adoo gudoomiyaha gobolka Banaadir inaad Baydhabo timaadid, reer Baydhabo dhamma waa kaaga mahadcelinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yiriisow ayaa ugu mahadceliyey madaxda dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo shacabka magaalada Baydhabo sida diiran ay u soo dhaweeyeen. Aad iyo aad uga mahadcelinaa soo dhaweynta. Maanta oo aan kusoo booqday wasaaraddii iyo idaacaddii Koonfur Galbeedna, runtii waa aad bay ii farxad gelinaysaa. Aniga baaxda warbaahinta ayaan isku tiriyaa, marka in waxaan ogahay muhiimadda ay warbaahinta iyo wacyigelinta bulshadaba leedahay. Mudane wasiir, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale waa maalintii saddexaad magaalada Baydhabo joogno. Shirkii amniga qaranka oo madaxweynuhu shir gudoomineyna aan kasoo qayb galnay, aad iyo aad ayaan ka faraxsanaa inay Baydhabo hakinagada mar kale. Baydhabo Janaay magaca iyo wadato web waa magac taariikh fog leh. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay, sida haddana bulshada ay sida hagar la-aanta noogu soo dhaweeyeenna runtii mid la hilmaami kara maaha. Maraa magaalada soo booqdayna horumarka iyo sida magaalada maalin maalinta ka dambeysa horumar u sameynaysana, aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyey booqashadiisa magaalada Baydhabo. Aadaan ka faraxsanno Cabdiraxmaan inu la kulugno, waanu wada sheekaysano, waanu isla fahanno. Aad iyo aad iyo aad aan ka faraxsanna. Ilaahay idin sheego, Ilaahay aan ku tuuganaha xilku ishaay mus, Ilaahay aan ka ceebayna, Ilaahay aan ku tuugana. Waa lan siyaasiya, waa lan dalku walbada hanqobadi, lan aqoonyahanada Soomaali ku mid ah waay, waana lan ma aragti aan insha allah miisaan culus la waay. Isu gaargaarka dadkaas odayaalka howlgaradka awalbila isun la kulmay in aan ka mahadnagaana, waana aan du'aayaana helyeen Ilaahay mu ka ceebooyo. Madaxdana dhammaantiyo safar salaami Ilaahay un warsadaana. Marka Soomaalina Ilaahay ma inku tuugana nabadgeliyey. Injineer Cumar Cabdiraxmaan Yiriisow, Injineer Yiriisow, yaa la kulugni, yaa aad iyo aad aan ka faraxsanna. Sidaas dartie mayba unuun aan ka do'aynay in Ilaahay weynahay waa hataa helku isahaayo, in Ilaahay la garab galo, Ilaahay aan ka aabayna. Nuur Siciid Tahaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.